dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. وي بسم الله waxaanu bilaabaynaa mid ka mid ah casharadeenii noo socday ee foomka chapter-keenii 4 oo noqonaya advantage and disadvantage of friction marka bal wada socod wanaagsan arday hore waxaanu soo qaadanay oo aynu hore u qaadanay qaybaheeni hore ee friction-ka oo ay ka mid ahayd sidii loo soo saari lahaa maxaa types of friction-ki iyo introduction-ki iyo sidii loo soo saari lahaa coefficient of friction hadda waxaanu ka bilaabaynaa friction has a both advantage and disadvantage some of the advantage of friction are friction ku sida aynu la socono waa mid ka mid ah waxyaabaha ama concepts-ka ugu muhiimsan ee physics-ka ku jira waxaanu nolosha u leeyahay labada midkood faa'iido iyo khasaare qayb friction-ka ka mid ah mararka qaar kood khasaare ayay noo keentaayo nolosha dhibaato ayay ku tahay qayb ka mid ah friction-kuna faa'iido badan bay nolosha u leedahay la'aanteed qaybo badan oo nolosheena ka mid ah ayaan suurta galeen oo aanay ino suurta galeyn friction-ka la'aanti waxa ay noo horeeya qaybta aynu bixinay qaybta aynu bixinay advantage-ka ayaa ino horeysa marka bal hadda waxaynu eegi doonaa intee in leego faa'iido ayuu friction-ku intee in leego faa'iido ayuu friction-ku ino leeyahay haddaynu advantage-ka marka ka bilowno aynu qaadno waxa la inagu dhigi holds friction-ku wuxuu leeyahay ama wuxuu ku hayaa meeshooda nails and screws into their position waxa loo yaqaan nusbaarka ama abwaasha iyo boolka waxa la wixii xidma iyo wixii meel lagu garaaco labadoodaba waxa meeshooda ku haya xooga meeshooda ku haya waa type of force which called a friction waa nooc forces-ka kamid oo aynu u naqaano friction marka markasta oo uu bool meel ku xidhan yahay ama uu nusbaar meel ku taagan yahay waxa meesha ku haya waxa loo yaqaan waa friction weeyaan waxa kaloo la yiri friction we cannot walk without friction ma socon karno oo ma lugayn karno inagu without friction friction kale anti ma inaan socon karnayn oo haddii aanu friction jirin kabaheenu dhulka si fiican umay qabsadeen oo uguma istaageen sidaa daraaddeed talaabaduna inoomay suurto gasheen sidii aynu hore ugu qaadanay types of forces-ka markaynu maraynay markasta oo force la isticmaalayo mid kale oo ku oba sida oo shaqeeya baa jira mid kale oo ku oba sida oo shaqeeya baa jira marka markaynu iminka qaadanayno halkaas aynu leenahay waxaynu haysanaa mid ka mid ah forces-ka oo aynu u bixinayeen friction we cannot walk without friction balance friction kale anti ma aynaan socon karneen oo hadaanu friction ku jiri lahayn meel ma mari karno ma socon karno lugaheenu dhulka ma istaagayaan maxaynu nidi markaa waxaa jira laba nooc oo forces-ka ka mid ah oo iscelinaya mar walba friction-ka marka aynu dhaqaaqayno hadaanu lugaheenu dhulka qaabsanin si fiican u istaagin oo aanay kabaheena iyo lugaheenu isqabsan ee dhulku isqabsanaynin ma aynaan socon karneen oo suuragal inoomay noqoteen inaynu maxay hayday dhulka ku istaagno suuragal inoomay noqoteen suuragaltaasi inoomay noqoteen halkaa waxaynu ku haysanaa marka inay saddexada inuu gudubno waxaa lanagu friction enables us to sharpening the sharpening of tools inaynu alaab maxay hayday aynu ku samayno afayn oo markaynu qalabka afaynayno waxaynu isticmaalaa shay aynu inagu u naqaano af soomaaliga soofe such as knives and axes baa laynagu uri markaynu afaynayno midyaha iyo faashashka waxa inoo shaqeeya ee shayga inoo afeeya waa friction bal hadda arday haddii aynu isku dayno inaynu fahanno sida uu shaygaasi inoogu shaqeeyo haddii aynu isku dayno inaynu fahanno sida uu shaygaasi inoogu shaqeeyo marka aynu soo qaadano sida uu soofuhu u yaalo soofuhu waa shay noocaas oo kale ah markaa midyaha lagu afaynayo halkan waxa uu ku leeyahay googo ama xarar yaryar buu ku leeyahay googaasi waxa uu sameeyaa friction badan inuu yeesho halka surface-kiisa sare dabeetana midi marka aad marinaysa aad ku afaynayso ama faash aad ku afaynayso waxa uu sababayaa inay isxagtaan labadii shay ee aad isku lisaysay labadii shay aad isku lisaysay in aad isu xagtaan taasi waxay keenaysaa inay mididu ka badato inta ay isticmaal eeryada ay isticmaalayso mididu
إني أت فريكشن كي حاجشدي أي لس كي كوبا دتو مديدي أي أت وحقنته تازينا واحد كيني سه إني سيرفيس إيريا دا قيبته مديدا أفق على كوس ما يني سه أي أت ويا رتو وايو أتهمس يا بارتيكلز أي لقى حق يا الله قال لي سيا وعي تصدحات وحال نقول فريكشن allows moving objects to stop without sliding شيء هذا صعبة فارس كوحة وقصة مايا إن أنا سيبنيني أي سيف يعني مستعجل بصورة قال وديك مركب محيط هاي سنة فارس كو فارسس كائنون نقانا فريكشن فارس كو وشيء جمعش كوه هي نصبار هذا هي سكرو جمعش هذا كوه هي ووحي نصور تجليين إنه لغينه ووحي صدق لا ينصور تجليين إنه مدي أما قلب أي نأفوس ما إنه ووحي نصور تجليات to stop probably إن نسيون أحسن يستعجله صدق هلا وحي نولي فائدة ينبضن وين من كهل كان عم كقرنين For example, to write, ina inu wah korna akale. To write something on the paper, ina inu ku korna warqad dusheeda wah. Or on the board, or anything else, ina inu wah kudul kori karna samurada ama mel kale. Ina inu wah kudul kori karna. Shayga surtegal inu agar dige inu surtegaliya wa friction ka. Faido in kala iya guna badan. Or marar badan ina inu mel kale duwan ku arki doono. Ayu inu surtegaliya friction ku. Or ayi muka intasi ina inu ku soo koobin. Wa inu some of the disadvantages. Of friction are income with friction ku advantages ka hadaba waxaan leeyahay halka hadayn inta kaga baxna advantages ka waxaynu qaadan doonaa waxaynu bixinay disadvantage of friction bal hada khasaaraha ama faa'iido darada uu yeelanayo friction ku friction causes wear and tear friction ku waxa uu sababaa wax loo yaqaan wear and tear inuu shaygu madho ama uu go'o of moving parts of something qaybaha shaygu u leeyahay soconaya inay madhaan ama ay googo'aan ayuu ino sababa friction ku oo talo sideebu bal hada halka ay noogu sababaya inay shaygaas uu tiir wax loo yiraahdo wiir uu ku dhaco wiir ku samuxu noqonaya wiir aan tiir waa laba yar iyo aad isugu dhow laakiin af Soomaali kala noqonaya inuu shaygi googo'o oo madho iyo inuu tiirin sameeyo oo dildilaaco imika kabahaaga hadaa u fiirsato waxoogaa kadib marka aad xidnaato kabahaaga xaggoodii hoose intii ay leekeed qarad way ka soo yaraanaysa way ka soo yaraanaysa marba marka ka sii dambeeya hadii marka qaar cusub aan la diibsanin hadhow kabahaagu way dhamaan doonaan oo dhagaxaanta iyo qodxaanta iyo ciidda kaaga soo gali doono way dalooshami doonaan tiir kuna muxuu noqonayaa aad ayuu ugu macna dhawiyay tusaale gaariga taayirkiisu marba marka ka dambeysa sida kabahaaga oo kale ayuu sii dhamaanaya aakhirkana waxa uu keeni doonaa inuu dildilaaco markuu dhulku kolbo marka ka dambeysa uu sii xoqo sidoo kale waxa la yiraahdaa friction produces unwanted heat meel kasta aba laba meelood oo kasto islisa aakhirka waxay sababi doonaan inay ka soo baxo kulayl aan loo baahnayn hadaa dib ka soo qaado qori yar oo dhagax ku dul xoqdo qoriga yar wuxuu ku dhawaanaya kulayl buu yeelanayaa inuu wax guba u dhaw dadana qofka ku dhaw hadaa ku taabato waxa uu sameynaya kulayl aad u badan oo uu qofki ku yiraahdo maxaad ii gubtay maxaa sababay markii aad labada shay isku xoqaysay waxa jiray friction and the friction creates unwanted heat friction kuna waxa uu abuuraa oo sameeyaa wax loo yaqaan unwanted heat also friction needs friction ku wuxuu u baahan yahay extra energy to overcome si aad friction ka u baahdo u dhaafto oo markuu friction jiro si aad friction ka uga dulboodo aad u dhameeyso ama aad u socon karto waxa uu u baahan yahay energy aad u badan tusaale fudud oo aad u fudud gaarigu marka uu marayo meel dalcada isla markaana dhagaxaanteedu aad u badan tahay oo rafa injinku waxa uu isticmaalayaa saliid badan adigu iyo shidaal aad u badan adiguna waa inaad aad leewarka u qabataa si injinku force badan oo uu ku dhaafi karo dhagaxaanta iyo friction ka uu u keeno hadii kale oo mashiinkaaga aad leewarka aad u qaban gaariga uu istaagaya way waxa la nagu dhawaa friction produces unwanted sound friction ku waxa uu soo saaraa oo khasaareyaashiisa kamida inuu abuuro wax loo yaqaan unwanted sound laba meelood oo kasta oo islisaya waxa aad aakhirka ka maqli doontaa cod aan loo baahnayn haddaan imika anigu xoq albaab aan dhaqaajiyo oo ay islisayaan inkiiska albaabku waxaad maqli doontaa jiiq jiiq iyo cod aad u badan looma baahna haddii mara waxaad guriga ay ku xidhan tahay in badan ku xidhnay way islisaysaa waxaana ka soo bixi doona cod aan loo baahnayn sidaasoo kale meel kasta oo friction ka dhaca waxa ka abuurmaya wax loo yaqaan unwanted sound or noise waxaynu bixin karnaa marka ka aynu leenahay unwanted sound ka waa noise oo marka aynu haysano maxay heeday marka aynu meel ka haysano unwanted sound ka waxaynu bixineyna waxaynu naqaano noise buuq ama cod aan la doonin all unwanted sounds are noise cod kasto aynaan u baahnayn waa noise waa qaylo iyo buuq uma baahnin
marka waxa la inagu wadi frictionku waxa uu abuuraya noise-ka ama buuqa iyo codka aynaan u baahnayn ee ka soo dhexbaxaya between moving parts of any moving object qaybaha isdhic soconaya ama isdul maraya ee uu shay kasto soconaya u leeyahay friction can be reduced waxaynu qaadanaynaa qaybteena ku xigta qaybta ee aynu maanta qaadanaynaa waxa ay noqonaysaa qayb kale oo aynu u bixinay how we can reduce friction or how we can increase friction bal hada friction ka sidee baynu u badin karnaa hadaynu halka isku dayno bal hada inuu ogaano friction ka sidee inuu u badin karno friction ka sidee baynu u yareyn karnaa baan leeyahay marka waxaynu qaadanaynaa how we can reduce friction or how we can increase iyo sida aynu u badin karnaba maanta waxaynu soo horayaa inuu qaadanaynaa how we can reduce friction friction ka soo sidee baynu u yareyn karnaa waxa la inagu dhig friction can be reduced by friction ka waxaa lagu yareyn karaa waxyaabahan soo socda kow friction ka waxaa lagu yareyn karaa waxyaabahan soo socda oo ay tusaale ahaan ka mid tahay kow using lubricants inaynu isticmaalo wax loo yaqaano dufanayn ama saliidayn such as oil or grease inagoo isticmaalayna hide ama saliid waad aragteenoo baabuurtu markasta oo ay socdaan oo ay waqti qaadato inay socdaanba darawalladu inamada la socda waxay u diraan in gaariga la xaydhayo meelaha wareegaya oo dhan such as the axle and wheel halka ay iskaga wareegayaan axle-ka iyo wheel-ka oo kale tayirku halka uu gaariga kaga jiro ha la xaydhayo bay dhaadaan sidoo kale meelaha isku wareegaya oo dhan waxay gaariga u diraan inamadooda in la xaydh ama saliid la mariyo saliiddu maxay u saamaxaysaa waxay u saamaxaysaa inuu friction-ku yaraado friction-ku hadduu yaraado gaariga birtii hore ugama maranayso ee in badan ayay u sii jiraysaa marka in lubricantiska la isticmaalaa waa waxa ugu muhiimsan ee lagu yareyn karo frictionka way qodobkeena waxa ku xiga waxa la leeyahay using ball bearings waa inaynu isticmaalo ball bearing markaynu doonayno inaynu frictionka yareyno waxaynu isticmaalaynaa wax loo yaqaano ball bearing oo sidee baad u shaqeysaa haddaynu doonayno inaynu aragno ball bearingku sida uu u shaqeeyo halkan waxa aynu ku haysanaa halka uu ball bearing horta waa shayga u saamaxa gaariga inuu ku wareego tayirkiisa ee axle-ka iyo wheel-ka halka iskaga wareegayaan u saamaxaya maxaa marka halkaa jira halkaa waxaa jira laba bilood oo isku dul soconaya labada birood sidaasay isugu wareegsan yihiin hadday labada birood saa isugu wareegsanaan lahaayeen oo ay laba birood oo sidaasan yihiin ma isdul mari karaan waayo frictionka aada u badan dabeetana maxaa suurtagal maxaa halkaa labadaa birood maxaa u dhexeeya labadaa birood waxaa u dhexeeya shay loo bixiyey ball bearings kubado yaryar oo wareegaya halkaasay ku jiraan labada birood baanay u dhexeeyaan meel kastoo labada birood u dhexeysa kubadaha yaryar sida fataatiirta ah ayaa ku jira maxay u saamaxayaan marka waxay u saamaxayaan birta sare marka ay doonayso inay ku dul wareegto birta hoose inay kala ilaaliyaan labadii birood inay islisaan laakiin iyagu birta sare markay wareegayso way la wareegayaan ball bearingsku birta sare ayay la wareegayaan oo ay kolba isla rogrogayaan isla rogrogaasi waxa uu yaraynayaa frictionkii labada birood ka dhaxayn lahaa marka waxaa laynagu yihi habka labaad ee aynu ku yarayn karno frictionku waxaynu u bixinay maxay using what we call ball bearings inaynu isticmaalo waxaynu u naqaano maxay ball bearings waxa hadhay oo iyadana laynooga baahan yahay how we can increase the friction frictionka sidee baynu u yarayn karnaa frictionka sidee baynu waxa lay u kordhin karnaa frictionka sidee baynu he aynu u kordhin karnaa frictionka waxaynu u kordhin karnaa using the following ways inagoo isticmaalayna bal hadda hababka soo socda kow waxa laynaga rabaa marka aynu doonayno friction inaynu marka laynu doonayno friction inaynu maxay hayday aynu badino oo friction aynu kordhino inaynu isticmaali karno hababka soo socda midkood way waxaa lagu friction can be increased by drying waa inaynu shaygii qallajinaa haddaynu doonayno isliiskiisa ama frictionkiisuna aada u bato waa inaynu qallajinaa increasing the mass of the moving object shaygan soconaya ee kala dulmaraya haddaynu aada u culaysino miisaankiisa aynu badinana frictionkii sidoo kale aada buu kordhayaa wuu badanayaa marka markaad imanka dul jiidaysa tusaale ahaan floorka ama sibirka shay aada u fudud isliiska iyo isxogka ka dhexaynaya aada buu yaraanaya laakiin markaad mid weyn oo culus jiidayso frictionku aada ayuu u badanayaa waayo waxaynu horay isula qaadanay inay had iyo jeer isleeg yihiin frictionka iyo applied forcesku adigu marka aad applied forcesku aad isticmaalaysa aada u badan yahay sidoo kale frictionkaaguna dee frictionka kaa hor imanayaana aada ayuu u badanayaa way waxaa kaloo iyaduna jiraysa marka aynu doonayno frictionka inaynu badino dee inaynu isticmaali karno tii hore opositekeeda oo halkaynu using ball bearings isticmaalaynay changing the motion
into sliding. صعد كاجا هداد بدي شو sliding into sliding. مرك لدوني فريكشن كوينو بطو صعد كوين لغادي هاي sliding. وي resistance is a very good thing. And the man who is a stomach is a friction. But the man who is a friction is a friction. The air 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 is ay sameeyaan air particles ku ee ay kaga hor imanayaan shayga doonaya inuu socdo oo hawada qabto waayo hawadu waa matter shayga soconaya waxa isku deysa inay dib u celiso isaguna wuxuu isku deeyaa inuu hore u socdo u dhaafo force ka ay hawadu shayga socdo dib ugu qabanayso ayaa waxa loo yaqaan air resistance waxa lanu one thing is try to move in air marka ay shayadu isku deeyaan ama uu shay hawada dhex soconayo there is a force against them waxa jira shay ka hor imanayo dib u celinaya and this force is called air resistance. This is because air is made up of a gaseous body and the molecules gases kaasina waxay dambe ka sameeyseen dabcan molecules iyo atoms and the molecules in the gases bump into moving objects wa shaygii socday waxay u cilinayaan dib u cilinayaan causing a force against motion iyagu abuuraya xoog ka maxay haydeen halkii ka hor imanayo doonayay inay xoog dib u ciliyo ki hore waxa la inagu ri at low speeds this is only a small force. There is only a small force. Marka uu jiro speed ku hooseeyo air resistance kuna aad ayuu hooseeyaa. Macnaheedu waxa weeyaan hadii speed ku aad u sareeyana air resistance ku aad buu badan yahay. Hadaa dib marka raacdo gaari soconaya oo air resistance iska ka hor imanaya aad u fiirsato markastuu gaariga speed kiisu sareeyaba air resistance iska ka hor imanaya aad buu badan yahay. Deetana waxa loo yaqaan higher speed it becomes much larger. Waxa badan ayaa air resistance can be reduced by using waxa la isticmaali karaa iyadoo loo isticmaalayo shay bis which let the air sleep habab oo ogolaanaya hawadii inay shaygi dhaafto bas easily oo ay si fudud u dhaafto. This is called streamlining. Hab loo yaqaano streamlining ayaa hawada lagu yareyn karaa shayada lagu yareyn karo air resistance ama xoogga ay hawadu shaygan ku caabiyeyso. Marka koobaad waxa ka mid ah hadii speedka shayga la yareeyo markasto speedka la yareeyo air resistance kuna uu yaraanayo waxa ka sii muhiimsan oo isaguna inoo daba socda by a process called streamlining. Hab loo yaqaano fiiqid ama in shayga soconaya afkiisa aad loo dhuubo oo streamlining wuxuu noqonayaa tusaale diyaaradda gaariga iyo shay kastoo aynu naqaano oo soconaya midba midka uu ka dheereynaya waa midka uu aad uga afyuuban yahay afkiisu uu ka dhuuban yahay markastoo marka shayga aad loo dhuubo oo sida qalinka oo kale afka loo fiiqo air resistance-ki wuu yaraanayaa. Ardayda qaybtaasi casharka halkaa ayay noogu joogaysaa aad ayaana u mahadsantiin ku daawashadiina casharka aad ayaa ugu mahadsantiin laakiin exercise-ka ka dambeeya casharka waa inuu qof walba markuu casharka dhamaysto uu qabtaa. Calaykum asalaam.